الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ولا شيء جوار حسين حلقة نقرا سعودان نوا شانل كينو جوار حسين إنه ما مشروع جوار حسين ما تمحينه هيسا ها شيك عجيبة إذن هاي ما أنت شيك ذان ها وحكة فائدة هذا بوا إذن شيك إن قصة السعود العربية كذا عدي وحرجينا إن شاء الله تعالى ذاتك قار إني أوجيهين أورير سعودي حافظ إذا جوجي خارنا إني سن أوجين إنه واحد جرتوا وحيقول على ذي جبر كمدها جبرها سعود عربية أول نولا إلى سبحانه وتعالى ها حفظه جبرها سعود عربي كنولا وجبر كرتلة كرتو صاحبها ما شاء الله جبر الآن وحي شقي سبا حوجا ده ذي جبر نبض حوجا كويناتي زائد إن أمه وينان رنتي وحي جارتي صدني سدح صدني إلا بق مالها سي جارتي مرك الله مستعان إن قبل الصومالي إن أنت أسمرك جرت وحلي هي ووينات ولو عادي إسكت هاي إن ومناسب كذا نأتيها قفت إني مركز جورسته أوكي قبل دي إلهي سبحانه وتعالى وحو سقري ويل أو بنامك كاس دي بدها سكي ماضي إن أو نين أي إسكو في عينهين أو يعني عدو هذا وقرابضة أهو لكن صاحب الدين كا دتك الدين تو صاحب أه ولسه حرير وحير إيه رادي جبر ونعكسن ويعني دجن أخلاق له وجور يدقن بالديار هو مركا نينكي وحو جبر رادي يبا وحو إلهي وسقير جبر الآن واسك شقي سنة يسي نرش هذا اسك هب اسك هذي لكن ديار هو هذا إني جوسته إني واحد نشوا إني ملك سوجي ست ديار هو هاي marka gabadhii oo la hadlay runtii waxa tahay oo dhahay gabar istaahisho qeyr walba istaahisho maadaama ninkaan nin wanaagsan asigna uu yahay oo guurna diyaar uu yahay een ka waran bal ninkaas hadda guursatay marka waxay dhahday okay waxba kama qabo hadoon nin wanaagsan yahay waan guursanaya wax dhib ma lahan een gabadhii wiilkii waa laas bare markii laas bare wuxuu yiri okay waan ku qancay waan guursanaya idan waxay dhahday waan ku qancay okay waan guursanaya maxaa meesha ka jira marka wax war waa weyna meesha ka jira ninkii marka guur horo soo maray caruur horo soo dhalay adii guur kala ka soo halaabeen allah mustaan marka een gabadha markuu guursanayo wuxuu is soo duray cirbad 8 sano oo la dhaleen oo is soo dir markuu soo baxay een gabadhii markii way aqal galeen waxa markay aqal galeen waxay roo la joogay xogaa markuu la joogay uu noqday meeshiisa een oo uu noqday gabadhii marka ijraacad ay gashay ama isbitaal iyo dalmadeeda inay fiiriso madama ay u baahan tahay inay wax dhasho waxay dhahday bal ninkii madama inta iskuula joogo nin wanaagsan aa u aragtay bal isfiiri markuu baxayna ina hada uur qaadi weysa bal isfiiri ina uur qaadi kartid ina cilad leedahay in kala isfiiri gabadhii waxay dawa wareeg ku gashay isbitaal madama ayda u baahan tahay qofkan uu yahay qof caruur soo dhalay gabadhii qadaamadeeda ama shaqadeeda way sii wadatay oo bil walba waxay taabici jirtay isbitaal ay taabici jirtay doktor ay taabici jirtay ama ay la kulmi jirtay oo qaybta oo hoose iyo dumarka iyo oo qaas u ah marka doktorku wuxuu leeyahay een waa fiican tahay een wax walba oo dhalmada ku saabsan aada ugu wanaagsan tahay wax dhib ma qabtid runtii waa fiican tahay mar walba ninka imaado dabcan gabadhan uur ma qaadayso xoogaa wax fiican uu la joogaa uu noqonaa waxay leedahay doktor waa yani hadda fiicanahay maxaa uur u qaadi la ahay een uur maxaa waa maxaa ii diidi kara waxaa is leedahay cilad aan leeyahay ii sheeg waxa waa iga qarin doktorku wuxuu yiri wax cilad aan leedahay ma jirto cilad hadda leedahay waan ku sheegi lahaa laakiin hadda wax cilad aan leedahay ilaahay abuurtay ma jirto okay aa tahay uurna meesha ugu wanaagsan ay taagan yihiin ukumankaaga iyo wax walba oo ku saabsan een tubooyinkaaga okay waay uur waa qaadi kartaa caadadaada okay waay waxba kama qaldan gabadhii waxay dhahday okay haday waxay iga qaldaneen maxaa si iga ah marka kale wuxuu yiri doktorka waxaa ii keentaa ninkaaga tookadan hadduu imaado ii keeno yiri si aan asigana aan u baaro baartaan aan ugu sameeyo aan fiiriyo labadiina wixii qaldan maadaama asi aa iigu sheegtay inuu hore caruur u soo dhalay laakiin waa iska fiirinaynaa bal ii keen okay ninkii markuu imaaday allah mustacaan oo safarkii ka imaaday waxay dhahday qaaliyo waxa rabaa inaa isbitaalka ii raacdid doktorku wuxuu yiri ninkaaga keen maya aniga waa ogtahay qaaliye inaa wanaagsanaha waa ogtahay inaa caruur soo dhalay ani caruura qof u joogaad ahay waxba igama haleysno marka adiga le waaye marka guurkii wuxuu sii marayaa 3 sano sii marayaa ayadi waxay 33 meelahaas ay ku guursatay ama 34 intaas meelahaas ay ku guursatay
guurkii inta la sii socday afar saddex sano sii maraya wuu noqday asigoo isbitaalka la aadan uu noqday isbitaalkii soo la aaday markuu noqday dikoorku wuxuu yidhi maxaa igu keeni weysay ninkaada ee waxay dhahday ninkayga maadaama uu soo dhalay ma u malaynayo inuu cidad leeyahay marka cilad diktoor anile amay tahay marabi ninkan haddaa waxuu dhalaynin maraba inaa lagu gooyo marka allah mustacaan waa fiirna waxaa laga yaabaa anigaas inuu munaasib is ahayn oo nin kale munaasibkayga uu yahay inaa iska furo nin kale iska guursada maayo ma ahaan wax kaloo aan sameeye malahan markaas wuxuu yidhi horta keen aan ogaano ninkan tookadan hadduu imaado keen ha imaado isbitaalka waan fiirinaynaa markaas go-aan gaar maya waxay leedahay iyada ma rabin ninkan maskiinka inaan lugooyo haddaa wax u dhalaynin ma raba inaan nafteeda ku lugooyo bal fiiri meeshay ka fikiraysa subxaana allah waxay dhahday okay wuxuu yidhi adi qaraarkaaga anan kama hor joogsan kara waxaa go-aan adiga aa gaartay kama hor joogsan kara ee waxaa samaysaa un ninkaaga tookadan haddoo imaada ii keen si aa u noqotid qof markaas go-aankeeda maxaa yirahda aysan ku degdegin si aan ninkaaga u baalo okay dhahda tookada haddoo imaada gar i gardar waa keenaya hadduu ilahay raali ka noqdo okay sidii aa lagu soo balamay diktoorkii ayadii kusoo kala tageen fa allah mustacaan waxaasoo qarash ahna ayada shaqsiyada biilkeeda bis oo siiya oo ma dhahdo ani isbitaalaa rabaa inaa aado lacag iigu soo daray waxaas dhan ma dhahdo way shaqaysataa sideedii shalay ay u shaqaysanaysay ee maanta markii la guursadayna ay u shaqaysataa wixii ay kusoo qadaamaysay isbitaalkeeda iyo waxeeda ay ku aadaa ilaan waxay leedahay maadaama ani aa u baahanahay ubadkaa si ubad uu leeyahay ma raba inaa ku lugooyo gabar aad u wanaagsan ay iska aheeday ilaahay subxaana watacaala ha xafide marka wuu imaaday waxay dhahday diktoorka laazim uu kuu baahan yahay inaa soo baxdid waayo diktoorkana aa aadid qisadan wax badanaa ka baran doonayaa soomaalida mar walbo haddii labada qof ay isku dhali waayeen gabadha leh cilada leh gabadha leh madhasho eh gabadha leh dhibaato haysato ninka wax dhan ma qabo isbitaal geeya ragga isbitaal hala geeyo ayaga isbitaal ha aadaan muhiim waa taas muhiim jiddan waa markuu imaaday way ku qasabtay waxay dhahday laazim inaa idhaacdid waayo diktoorka kuu baahan waxay ahaata diktoorka waa inaa aadaa diktoorka a soo baxdaa diktoorkana aa aadaa asigoo madluum ah yacni aan ka haynin oo diktoorkii soo aaday diktoorkii markuu soo aaday wuxuu yidhi qaaliyey maadaama diktoorka aa imaaday khalas anaa ogalahay diktoorka anaa lasoo hadlaya oo akaasa ki diktoor waa english ugu yaqaana englisha kula hadlaa aniga diktoorka aadaayo adi anigaa galaaya adi inta fariiso markuu fariistay diktoorkii baaritaan iyo wixii uu ku sameeyey diktoorkii madaxuu gacanta saartay diktoorku waa waddanka hadda ani aan ku noolahay u dhashay sacuudi carabiya inta badan dakaatiir ayagaa ka ah masaari oo ahaa diktoorku wuxuu yidhi maxaa u qayaantay gabadha maxaa sidaas u samaynaysaa maxaa sidaas u samaynaysaa waxaa cirbadaa durantahoo yidhi dhiigaaga ma ahan dhiig hadda oo uur samayn kara ma tihid qof hadda oo ubad abuuri kara maxay taa sababtaa gabadha walaashaadaa u qayaanaysid wuxuu dhahay saddex sanadkii afaraada ii daba taagan tahay diktoor anigaa xun ma rabo ninkaa inaa nafteeda ku lugooyay leedahay maxaa sidaas ugu galaysaa gabadha wuxuu yidhi diktoor maxaan sameeyaa hadda maxaan sameeyaa sidee ugu sheegi kara runtii gabar wanaagsan waayo xaaskayga waan ka helay waan jeclaaday oo xaasas hore ay soo xumeeyeen hadday kusoo xumeeyeen wuxuu yidhi ma ahan inaa qofka qof kusoo xumeeyey darteeda in qof kale aa ugu goydid waxaas qalad waayo dhahay diktoor waxaad samaysaaye gabadhaan hadda runta u sheeg haddii kale anigaa u sheegaay wuxuu yidhi diktoor ay dhegayso ma raba inaan hadda u sheego gabadhaan ninkii iska keen baray nin wanaagsan ahaa ayadana gabar wanaagsan waaye ninkaas anigaa u tagaayo anigaana u sheegaayo wixii markaas jiro wuu ku baryaa diktoor adiga hadda iyo aamus wixii meeshii oo diktoorkaasi ay ku wada hadlaanbo xoogaa lacagoo siiyey wuxuu yidhi ballan waaye aan kaa qaaday anigaa u sheegaayo adiga waxba ha sheegin diktoorkii waayhow yidhi laakiin haddaa u sheegi weyso wuxuu yidhi anigaa u sheegaa haddii sanadka soo socda gabadhaan sidaana ay iigu timaado oo sidii ah ay leedahay ma laga yaabo dhahay in aan aamuso anigaa u sheegaayo diktoorka wuxuu yidhi anigaa u sheegaayo ninkii wuxuu yidhi waayahay diktoorka wuxuu yidhi waayahay anaa u sheegaa u dhahay ninkii diktoorkana wuxuu yidhi haddaa u sheegi weyso anigaa u sheegaayo sidii waxaa la isusoo dhaafsaday waayahay waayahay marka gabadhii markay soo baxday diktoorka wuxuu yidhi labadiinaba waa fiican tihiin wax cilada ma qatiin marka insha allah wixii jirana ninkaaga kuu dhammaystiraaye ordaha ninkii wuu soo baxay wuxuu u imaaday wuu fakeray gabadhii wax muusan u sheegin wuu baxay wuxuu u tagay ninkii gabadha baray oo gabadha u keenay guurkooda sabab uu ahaa
wuxuu yiri ay dhageyso adeer macaano aniga dhibkaas ay ugu dhacay. Sidaas darteeda way ugu adkaatay inaan naag ku kalsoonaado. Marka saas darteeda waxaa dhacday in aan sidaas sameeyo 8 sano oo dhalmo la'aan aan isu soo duro. Gabadhaan inta aan ka baranayna aan oo yani dhalmada aan iska ilaaliyo, waayo ma rabi in ayadana ubad aan ku dayaco. Anigana khayr mas'uul aba khayr mas'uul inaan noqdo waa ma awoodi. Ninki wuxuu yiri okay, maxaa ugu sheegaysaa, maxaa aniga xataa ugu sheegaysaa, anaa u sheegi lahaa ama ha kugu gasho ama ha iska dayso ayaday u taalaa ayaday iyo markaas kartideeda. Laakiin hadda maxaa wuxuu yiri maxay tahay gabadhii waa la goosay, yiri 5 sano qabtaa, sanadkii 5aad waa aa qabtaa. Gabadhii markii hore waxay ahayd gabar guurka ka daahday oo nafteeda wax u qabsanaysay, waalidkeeda wax u qabsanaysay u qabanaysay. Marka saas darteeda maxaa kugu qasbay inaad saas samaysid? Hadda maxaan ku dhahaa gabadhii? Wuxuu dhahay adeerow ama shiiqow, waxaa rabtid ku dhahay un gabadhaas sida xalkaga keen laheyd aday ku taala. Ani gabadhina waa rabaa, xaaskaygu waa rabaa, inaan gurigeena aan wada joogno, aan wada dhaqannana waa rabaa. Ninki wuxuu yiri bal waa u sheegayaa ayaday jirtaa, hadday raali kuugu noqonaysa iyo hadday ku diidaysa adiga ayaday jirtaa. Ninki waa soo baxay, gabadhii wuu imaaday, wuxuu yiri waraa jiro inaan kuu sheego, waa kaasaa. Okay, waxay dhahday maxaa waay min alifaxmaala ilaa iyo uu ugu geeyay, saas saasaa jirta u dhahay. Gabadhii madaxay gacanta saaratay, waxay dhahday muxuu intaan ii lugooye, waxay dhahday hadda sanadkayga intaa soo jiraa, ma garanayo ilaa iyo goorme aan caadi aan helaya ma garanayo, muxuu sidaas igu lugoynaa. Gabadhii almuhim waxay noqotay qaracan aa kasoo haray runtii. Waxay aad iyo aad la waxay ugu noqdeen lama filaan wixii ku dhacay runtii, aad iyo aad waa ka argagaxday gabadhii. Waxay dhahday khalaas, habeen ma rabo, maalin ma rabo, ma isoo galo. Wuxuu dhahay wax walba ku siinaa allah mustacaan, xaal marin, wax walbo wax walba laysku keenay, dad ha dhihin, qabaayil ha dhihin, wixii dhan laysku keenay. Naa way dhahday kan ma laga yaabo inuu isoo maray, dhahday ma laga yaabo inuu isoo maro, waa khalaas nafteyda way ka tufan tahay bes. Waa waxay dhahday iska dhaafee meel inaa isla joogna ani asi qol isla jiifane lagama yaabo. Waxay dhahday xiriir xataa inuu naga dhexeeyo. Marka waxaa dhacday allah mustacaan gabadhii in ay oo furiin dalbato la furo. Gabadhii magaaladii dhan waa ka haaday oo sacuudi carabiya dhan waa kasoo haaday, nin magaalo xitaa ma guursanay dhahday. Waxay kasoo dhacday baadiyo ay kasoo dhacday, ma rabiyay dhahday in magaalo haddii layga maqlo anigaa qaldanay dhahday, qaladka anigaa leh, male uu soo qaadi kara. Gabadhii baadiyay dha ka degtay. Marka allah mustacaan bal ka waran gabadhaas masaakiinta dhibaatada ku dhacday, sax asina nin xun ma ahayn, laakiin inuu u sheegay aheeday, inuu u sheegay runta oo u sheegay aheeday, inuu dhaho walaalay macaane ani saas isaasa igu soo dhacday, ani saas sax ninka dab ku gubto dambasna dab uu moodaayaa lahay, laakiin inuu runta usoo sheegay aheeda uu dhaha walaalay macaane ani dhibaatadaasa ani igu dhacday oo dadkaasa isoo xumeeyay oo dad hortaada isoo xumeeyay. Marka saas darteeda waxaa noqonaysa ma garanayo ilaahay subxaanahu watacaala baa og, ma rabi hadda inaan dhalno, xoogaa waxaan rabaa inaan sugno. Teeda kale anisaas isaasaa soo sameeyey inuu dhahay aheeday, laakiin 5 sanaa baxday, 3 sano la ii dhiman uu taagaya, 3 sanaa hadda kadib maanay dhiigay dhulka ku dhamaynayay dhahday, ilaahay iguma ogo, khayaanadaadana kuma jiray dhahday, baadiyay ka degtay. Marka allah mustacaan dad saasoo kale iska jiro inta badanna wiilkii iyo gabadha markay isguursadaan ilaahay subxaana watacaala wax siin waaye dhaqso. Inta badan waxaa la saaraa dumarka, bal fiir wiilashu waxay sameynayaan. Marka waan ka xumahay in taasoo kalena ay dhacday, aada ugu xumahay. Sheekadana meeshaas ay ku dhammaatay, qisadeena intaas ay ku ekeeday. Marka waa mahadsantihiin sidaa iila socotaan, mar walba ay dhiirgelisaan, mar walba ay soo raadisaan. Runtii aada idinkaaga mahadcelinaa. Hadda walaashiin Jawaar Xuseen oo idin leh channelka waa channelkiina, waxaa idinka codsanaa subscribe inay ii saartaan, like aad dhahdaan, wixii raayigiin commenti ay ugu reebtaan, haddaa awoodaan in asxaabtiina la wadaagtaan, intaasoo dhan haddaa awoodaan. Haddii aydan awoodin, laysat amar, amar ma ahan, waajibna idinku ma ahan, ma fahamteen? Marka khayr iyo caafimaad iyo barwaaqo idin rajaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.